أظن حقيقي حقيقي قوي ميسي لابي حمر نوا هو يدي الساعة الدقيقة بي وإلي توصولي بالسيد باحس كرباشة لصوك هذا منها نيو دي أحدلنا وشي بلاش ولما أوصن بحين The King of Mogadishu يا الحمر اللي تسمي اللي تسمي دلاج أبا الخوان ديها ينانيو قولست خيا ملوغة ضدك آهي هدنا هنا يهين بنا بقولي ضد بور بورانا ويظهر فيها السمن بنا بقول عليه السلام السمن يعني توقني ماذا كم مغطونا بقول تلمامي وضد وخيامين ايا وان لأمين كارين فهيم يوسف قوجي وحالي أرتو إيق بيما أهل ورالبوا يعني قفرت قرب تاغن بحاوي بلشيد الصوماليات سوالبو معناها بلشيد الصوماليات لسكو قد يو انت فرارب نورح ديجانا qofkii horta taageero anaga waan garabkiisa nahay waan jecelahay mar walba madaxa loo saaray waa jirtay muqaalabadan oo ayada ka sameeyay aniga waxa weey marag qaar iska dhaleeceynayo iyada iyo macnaha siyaasad xumadeeda iyo sida macnaha marag qaar ay dhaqankeeda siduu yahay aniga wana keenin laakiinse markii ay dhacday reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya inay noqoto oo waliba reer Soomaaliland ay leeyihiin wareedama jeclin ina dhaafa oo waliba ay gacanta noo haadiyeen ay macnaha naga tagay amar inay leeyihiin anagana aan leeyno waa idin jecel lahayn axmaar walaal idin ma noqday kaalay aan leenahay yani waxa weeye ay ayadan macnaha waliba waxay leedahay wararka Soomaaliland dabcan bal biyaha kasoo dhadhamiyaane yani biyaha dhanaanka yani badda gunteeda waxa weeye dhanaankaas la soo dhadhamiyaane ayay axmaare yani ma ka dhaxmadaan Soomaaliye inay leeyahay dabcan horto waxa jirtay fiimo in muqaal ay soo duubtay waliba yani saameyntiisa watay bulshada aad u wareegay oo waliba ku dheehan in fahimo Yusuf Kuje ay sheegayso leedahay waxa weeye reer Soomaaliland waa walaalaheen laakiin si aadana ka yani marka arko siyaasada Muuse ee qaldan ee waliba mar walba macnaha ku jideysan ee waxa weeye in dadka shacabiyada uu qaldo oo fanaaniinta ay kamid yihiin dadka la qaldaay mar walba ee bulshada inay u adeegayaan marka qaar inay ka dhaxbaxdo yani waxa weeye way sibqanayaan qof ninku sibqadana in macnaha waxa weeye uu isqabto inu shacab Soomaaliyeed uu kamid yahay bulsho Soomaaliyeed uu adeego yani waxa weeye malinyi barka mise labada malin oo argeysa ku nool kaliya inuu Soomaali dhan ku soo koobana waa wax horta aad u fiican waxaad ogaataan in macnaha shacab reer argeysa hadii ay noqoto mar waliba waxa weeye shacabiyada Soomaaliyeed in macnaha mar walba ay u sinaato aysan noqonin waxa weeye siyaasada qaldan ee Muuse mar walba macnaha ee waliba guracan uu doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo in macnaha waxa weeye isaga ee qofa aheyn inuu jirin inuu ka dhaadhiciyo dadka aad u maleysid waxaad ogaan kartaa in macnaha qofka Soomaaliga dhabta ah in macnaha waxa weeye aysan ka dhaadhicinin in bulshada Soomaaliyeed ee waxa weeye aysan dhici karin ee waxa weeye in la qaldo oo waliba yacni afkaarta qaldan ee isaga macnaha uu ka aaminsan yahay bulshada reer Soomaaliland uu leeyahay ictiraaf baa idinaa dantiina ku jirto waxaan doonayaa si walba macnaha ictiraaf aan ku heli karno in macnaha aan yani waa axmaar xitaa uus galno in waxyaalaha soo ka dhaadhiciyo waxaa ogaan kartaa marka way dhici kartaa in macnaha Muuse uu dadka macnaha waxa weeye siyaasadiisa qaldan uu dadka ku qaldo uu waliba ka dhaadhiciyo yani waxa weeye si qaldan inuu wax uga dhaadhiciyo way dhici kartaa laakiin ayadoo hadana intaas oo dhan ay jirto haddii macnaha adigu waxa weeye maanta aqligaaga wax bartay macnaha aaminsan qofka Soomaaliyeed ee Soomaaliga ah iyo midka axmaarka ah inay laba ku kala yihiin adigu aaminsan in macnaha waxyaalo qaldan laga dhaadhiciyo horta waxaan dhihi lahayn waa wax macnaha sida aan macnaha wanaagsaneyn sidoo kale ninkaas aamin yar ah marka uu imaado muuqaalkiisa nin buuran xariif ma ah marka illaahi reer Muqdisho horta waa ku dhegan yihiin aad bayna ugu dhegan yihiin ninkii aamin yar ahaa dabcan horta reer Muqdisho keliya maahane Soomaalida oo dhan baa ku dhegan meel walba macnaha waxa weeye maanta ay Soomaalida ay joogto sababta loogu dhigay wax kale baha ninka horta aamin yar ahaa isbuuc ka hor wuxuu ka yimid Muqdisho asagoo leh reer Muqdisho awaalkiina ma gudi karo yacni waad i sharafteen ilaahay hani sharafo isagoo uuna leeyahay heese waxa waaye xitaa qaarkood xitaa aanan fahmayn laxankooda intuu wali tagay reer Muqdisho ay leeyihiin waxa waa reer Muqdisho war haddaan yidhi bidhaantaada macnaha waxa weeye Nairobina ku soo qaaday intana waa noola timide horta heestan micneheedu muxuu yahay maxayna tahay horta wax ka dambeeya heestan horta ninkan aamin yar ay dhahan u maleen maayo horta wax aqliga la dhahayo maanta inuu ku dambeeyo sababtoo ah ninkii shalay ka yimid asagoo yacni waxa weeye reer Muqdisho amaanayo oo uu leeyahay reer Muqdisho abaalkiina ma gudi karo waad i sharafteen
معناه وحوي استيج كذي عمرتين فرانيت ودمبا إيسو بحن أنت هصوت ما باي حد أنا ما أنت إنه لسه استيج أحمر باولال إياه هرتوا أنا هرت اسمه قوته هرتوا يعني قفكة ما منتو الإشي واجرتوا يعني ملك صبي يعني وحوي سليم عصر ما معناه أنتي وحنا لوجو ده دري معناه وحوي على بير كم أنتي لوجو دري ما إن كان بالسي ما كان متقنوت ما إن كان وحلا مركي معناه معصر ده ما أعرف كل لين عمل يعني مركي الشيء ده وعاجي وحي روح حبحه يعني كان عاجي وعيلاس طبعا وحوي حوالا مركي اللي سيو كدر وقال يعني نجي معناه ما إن كان معناه أنتي لوجو روحي ولجي مالسي يعني مر ملا قصبي أو أنتي اللي قبض ماله ده هيس نقدر يسوي المدير ماله سيو حجلا معناها اسبوع كمسو وريجين بي عليا غورميت در دار معناها لو قلت جيس مقدش ما كسو تجيسي حتى المركا تيميت يعني هرجيسو احد حتى انا لو هر تيميت وحا وهي حدي انا هي انا باشر يعني ريال جيس دار هاي وحان يعني وحا وهي ولال كدغني ولي بو ان نوغ شربد انت حنتنتي يغروي وحان نوغ شربد الاحمر ان ما نسو استغتو حنا ورت تاس ما حدي كرنا فكر حمو يا معناها سياسه حمو اي ادب عورت كو جيسي ري مقدشنا waxay ugu dhagan yihiin oo aamin yare ee macnaheedu waxa weey dadka qolasa dhaabeen fanaaniintu wax qaadaysay Cali Zaki ma doon haddii ugu dhaganin laakiin xitaa la keenay muqaal la leeyahay asan wala khaniis ayaa laga haya sababta ilaa heerka uu gaartay waxay tahay wax kale ma aha waxay tahay dabcan horto asbaabta keenta waxay tahay in aamin yare macnaha reer muqdisho ay u hagar baxeen ayaga u hagar baxeen xitaa waxay leeyahay muqdisho xitaa birooyin ay ka soo wareegay xitaa muhaas u qaad weey ayadoon bil xitaa ka soo wareegin 26 June waa habeenka macnaa waxa weeye Soomaaliya calanka ay soo rootay cawaare macnaa waxa weeye loogu magacdaray magacaasi waxa weeye u baxay aan ogeyn calankaasi xitaa aasaaskiisi yaani waxa weeye iyo habeenki la suray iyo waqtiyada macnaa waxa weeye xornimada Soomaaliya iska dhe ilaa 2 Luulyo in loo dabaldegaan ogeyn habeenka 26 June xitaa walba wariyay kamiga qayb qaadin jirine maxaa ku keenteen in inta macnaa waxa weeye hees la soo qoshqooshay oo xitaa qarkood xitaa in lagu qasbo u maleysid markay heesta qaadayaan ay ku jiraa u jeedid waxa dareemi kartaa horta shacab gareer hargeyso waxa leenahay qarkiin wanaagsan horta madaxa noo saarantiin laakiin inta uu ku jiro aamin yar la fikirka oo waliba inta xagga tageen haddana amaanta aartay reer muqdisho kala soo tagay haddana markuu inta yimid waxa weeye yani waxa weeye nin buuran xariif ma raaxo markay sheegay amal waxa weeye arintii sameeyay horta waxa leenahay aminyere town north waxa weeye ugu dalax tagtay adiga iyo macnaha shacabka reer Soomaalina waxa isku heesaan oo ilaa heer in muqaalan leeyahay asagoo la khaniisaya la haya oo xitaa maanta baraha bulshada lagu soo faafinayo waxay tahay yani waa wax aad isku keentay sababtoo ah dadkan way ka sii jeedeen dadkan waxay kaaga sii jeedeen kumaysa aqoonin waxay ku aqeeyeen kaliya inaad aminyere tahay fanaan aad tahay fanaan daayir oo mar dhow soo baxay waliba heesihiisa aad macnaha dadka qaar kiisay u dhigaysanayeen laakiin se aniga waxaan abuurtay cilaaqada in dadka shacabka reer Hargeysa kaliya macnaha waxa weeye afkaartooda qaldan ee kuwa qaar ay aaminsan yihiin iyo muuse siyaasadiisa qaldan ee gurucan macnaha waxa weeye inaad daado tanaan ka doortay tii dadka shacabka reer Soomaaliya halkaas horta kaga baxo ninkii daahir cali suuha dabcan ninkii daahir cali suuha taagan yahay yani reer Soomaaliya ninka hore horta lagama sugeynin yani waxa weeye wax caqli ah iri Soomaalimadii markii hore waxa way isku ogeyna haddana waa ka baxnay ilaa waxa way markii hore iri Soomaalimadu waxaan ugu buusaayay dhankooda waxay ahayd oo iyaga macnaa waxa way garab weyn u siinay oo uga soo muuqanay wax kale ma aheyn yani daarad naceeb iyo Soomaalida qaar inuu kala geeyo uu rabo ayuu macnaa intaas dhan u sameeyay yani raisii si naceeb iyo Puntland naceeb ay horta ka ahayd horta yani ma aheyn yani jacayl uu jecel yahay beesha rais xaq ma aheyn horta yani jacayl uu jecel yahay reer Soomaaliya ما هي دار على سوء سمينا أي حتى إذا سوء هذا لكني باش مركا يتكتو deep down مركا يتكتو وحاوي صومالي نوع يتكتو يعني قف والبق ومعناها دي ير أو صومالي دو كجرو هرتو دي كسور جو سنة وعلي هاي عيب كوي لما جرتو باش مركا يحاوي أي سانو قل عي تكتو نين كان أمينير وحالي هرتو أنا غوفرين هل كان طبعا ريم بدوش مقدر عيو ورين كان انتا كبعض وقت رفتكتين asaykii kismi waxa hadda maanta fanka qaaday hadii yani aan ka eedeenno waxa weey sharci asoo muqdisho lagu amaanay haddana afku sharci lagu amaanay haddana inuu nagu caayo muxuu ku keenay hadii aad taagantiin waxaan leeyahay bal ninka qaleeya muqaalada laga hayana bal ma fiicnay bal muqaalada meel gees naga dhiga yani si kale oo xifaaltano waxa weey sidaan nama qabato
مرة نقطة وحوي وح معنا ما تعني كرنا وحوي والغم عارضي كلا ما دام وسكي هاي فنان سك داير وولي بس كجع الفن كمستقبل كله مستقبل كيس ما دام إنك استوى سك وكديري وولي ما أنت ومعنا كوسو جم جمي موسى أيام معنا كجع لاستي ذاتك الشعبية دي وحرنا ذاتك تيرا دي وحرنا وحكجع لاستي موسى ما دام ولسه يستعي موسى إني ما ديز عسك وتو تنقل الأمة دي ديني ذاتك وولي ما جع لاي رجع كلاي لاي وذات معنا عندي كرنو وذات كان هل سود دويو قلبي هل كجع لاضو مرة ربنا إحنا نعنو صوبت معنا مرة بكيني كرتلا إياك لفت الكودة إن نوغن بار ملايين وحكا لماهن إن مقدشو ويمان أيان مالو بوطيان الصوماليين يسود ويهو جعلين وحكا لماهن واسك دريم كرتان وصومالي جعل إن موسى قصبيو موسى يو عدونيا إنو قد كفردو قد كينا وحيدونيا إياك لفت الكودة إياكو دحمانان أيو إن معنا وحاوي أي دهان صوماليين وان جعل لهاي يعني سيو وصعانو دهان أي سيكو رحان وحاوي موسى يو عرنكو أساق وطو سياسة من قرآن إني معنا وحوي إيه سجل جانك هذا. بالمقال كنا الله يجري سبسكرايب نوصل. نجمي تقول كنا كنا نروح هنا. إيه وري بالك أنا بمشي أقول سوداني. المقال كان مشي كنا أقول سوداني. أقول لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.